in dawladdi koonfur qaadatay dastuurkii iyo calankii waxba ay koonfur qaadatay in madaxdi qaranka ugu waweynayd macnaha lahayd koonfur qaadatay in dhibaatooyin fara badan loo geystay dadkii reer Soomaaliland halkankii asanan baa bilowday kaasoo maray dadaal dheer oo runtii lagu dhigbayo caqliga iyo muruqa iyo dadka siyaasadooda lagu midaynayay lagana dhaadhicinayo dadkii weli jibadu haysay inay u diyaar garoobaan Soomaaliland qaran ah dibna loogala laabto godkii ay ku dhacday isla markaana la xoreeyo maalintaa dhiig bay doontay raggii dhiigga horay meeshay fadhiyaan kuwana waa ay dhinteen. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax oo habeennimadii xalay ahayd ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo ka qabsantay madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay 26-ka Juun iyo sidoo kale taariikhdii kala duwaneed ee ay soo marto Soomaaliland. Wasiirka ciyaaraha Soomaaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi 1960-kii oo ku beegan taariikhda caawa waxaa xusid mudan inay tahay habeen runtii u baahan weyneyn iyo in si ballaaran looga hadlo taariikhda iyo sooyaalka siday noognahay qaran kasta iyo oo gobonnimo haysta isla markaana ku nool dunida dusheeda kala dambeyn iyo nidaam ka jiro sida Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala tahay oo ay kala mid tahay dadyowga dowladaha leh dunida ku nool waxay soo martay taariikh dheer oo dowladnimo iyo sooyaal taasoo kala ahayd maalmo qadhaadh iyo kuwo farxad lahaa intaba sidaa awgeed waxaan caawa halkan ka caddaynayaa oo tilmaamayaa nidaamka ka dhisan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dowladnimada iyo gobonnimadani inuu ku yimi halgan dheer oo marxalado kala duwan soo maray halgankaasina uu ka soo bilowday xilligii gumaystaha Ingiriiska marka prehistoric devices-kii laga yimaado ama tadawuradii ka horreeyey xilligii gumaystaha waxaa jiray dadka reer Soomaaliland waxay ahaayeen dad traditionally ama dhaqan ahaan iyo muxuu ahaayeen nidaam ahaanba leh xeerar iyo qaab ay u nool yihiin isla markaana ku dhisan hab extended families or voices ballaadhay ama tarmay lahaa xeerar iyo qawaaniin iyo nidaam dowladeed oo ay ku kala baxaan ay conflict resolution ku sameeyaan ama xalinta khilaafaadka isku xidhnaan dhinaca jiiniska iyo isku xidhnaan dhinaca jiritaanka nolosha oo ay ahayd dad qab iyo himilo dheere ay ku jirto isla markaana higsanayay inay gaadhaan guulo fara badan oo ah in Bariga Afrika ay ka sameeyaan midnimo aad u weyn oo ay markaa u arkayeen magaca Soomaalidu inuu yahay midka u baahan in la mideeyo kaasoo ka koobnaa qaybo fara badan oo gumaystuhu markii dambe u kala qaybiyey arrintaasi waxay keentay in xukunadii gumaystaha Afrika uu ka sameeyey waxay ahaayeen laba qaab meelaha qaarna waxaa jiray wax la yiraahdo xukun dadban ama informal rule wax la yiraahdo iyo qayb la yiraahdo formal rule oo toos loo maamulayo gumaystayaashu ay toos u qabsanayeen taariikhda ka hor dadyowgii Bariga Afrika ku noolaad marka dib loogu noqday Soomaalida ahaa waxay ahaayeen kuwo is-xukuma oo dhaqanka xoolo dhaqatada ee aan ka soo sheekeeyey leh iyo kuwo iyagu isgoysta oo boqorro iyo shiiq runtii ka imanayay wuxuu ahaayey meelo ka mid ah Bariga Afrika iyo Central Africa ay ahaayeen kuwo markaasi gumaysta meelaha qaarkood oo sidaa awgeed aanay jirin qaab saxa oo dhaqan ama is-xukun ama kala dambeyn ama xeerar la taaban karo oo ay ku kala baxaan taasi waxay keentay dantu in markaasi qolaba si gumaystaha ay ula macaamisho gumaystaha Soomaaliland maadaama ay ahaayeen dadyow boqortooyaha oo soo jiray isla markaana lahaa nidaam sooyaara
waxay la qaateen hab maxmiyadeed in gumaystuhu uu maamulo habka maxmiyadda ah oo ah inuu dusha ka ilaaliyo jamhuuriyadda soomaaliland waxa maanta la yidhaahdo ama dowladda la yidhaahdo ama dhulka juqraafi ahaan ay leedahay maanta. Arrintaasi waxay dhacday 1887-dii inkastoo documentary-gu warbixinteeda wax kale wax badan ka saaray, haddana waan runtii meelaha qaar waan dul istaagayaa. Beelihii xilligaasi ilbaxnimada aan ka soo sheegayay lahaa waxay la galeen heshiis taariikhi ah oo ahaa badda dhexdeeda inay kula saxeixdaan in markaasi maadaama oo wax kale wax lagu qoraa aanay jirin saan in lagaga qoro heshiisyadii uu ku ilaalinayay kuna joogayay. Heshiisyadaasoo ahaa informal markaasi agreement sameeyay heshiisyo dadban oo aan toos ahayn, toosna aan loo maamulin. Arrintaasi heshiiskaas waxaa ka dhashay in la ballaariyo isla markaana dowladihii kala duwanaa ay xadeeyeen heshiiskaas awgii lala galay xadad la sameeyey sida dhinacii Faransiisku ku yaalay, dhinacii Talyaanigu gumaysanayay, iyo dhinacii markaasi Ethiopian Somali region-ku uu ku yaalay in intaba xuduudahaasi la xaqiijiyo isla markaana heshiis lagu sugo taabagal noqday markii dambe. Waxaa ku xigay halgan dheer oo ay kicisay ama kacdoon dhinaca ku saabsanaa wadaniyadda iyo waxa la yidhaahdo diinta Islaamka oo dib loo soo nooleynayo Bariga Afrika Turkigu markii uu dhacay kadib, oo ahaa halgankii la odhan jiray daraawiishta, kaasoo markii uu muddo dheer shaqaynayay kadib laga marin habaabiyey istijaahii uu ku socday ahaa wadaniyadda iyo diinta Islaamka, isla markaana wadaaddii xag jiray ay siyaasadeeyeen, taasina waxay keentay inuu dhicisoobo 12 sano ka bacdi. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa loo dareeray wixii la odhan jiray midnimo ahle ictiraafkii iyo 1960 baa laysla soo gaaray. Taariikhda markay halkaa maraysay, Soomaalilan waxay heshay ictiraaf oo halgan gobonnimo doona oo si silmiya loo waday ayaa wuxuu lagu gaaray in madaxdii Soomaalilan xilliga ina Xaaji Ibraahin Ciqaal, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo rag kale oo weheliyey ay tagaan markaas Ingiriiska, isla markaana lagu heshiiyo in xorriyaddii Soomaaliland la soo dedejiyo. Waxay noqotay waddankii ugu horreeyey Soomaalida regioniska Soomaalida ay degto xorriyadda ka qaatay, ama markaasi Afrika inteeda badan wadamadii ugu horreeyey inay noqoto Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaasna sidii horeba loo sheegay cid kastaana ay ka dhareegsan tahay ay tahniyadeeyeen iyagoo u diray telegraamo hambalyo ay ku hambalyeynayaan xorriyadda maalintaas Jamhuuriyadda Soomaaliland ay heshay iyo dowladnimada iyo madax bannaanida ay ka heshay gumaystihii boqortooyada Ingiriiska ee sida dadban ula tacaamulay. Arrintaasi 35 dal ka bacdi waxaa 35 dal ka mid ahaa oo la hayaa documentskoodii hambalyada 5 golaha ammaanka ku jira ama 5 veto powerka iskala maanta inay markaasi loo yaqaano golaha amniga qaramada midoobay ayaa ka mid ahaa. Waxaa xusid mudan dadka Soomaalida aysan horeba u soo sheegay ethically, culturally, waxa la yidhaahdo dhaqan ahaan iyo muxuu ahaayey mucaamil ahaan iyo nolol ahaan iyo taariikh ahaan iyo aragtida xagga habfakarka waxay ahaayeen kuwo ku kala duwan. Waxay aaminsanaayeen dadka reer Soomaaliland in Soomaali weyn la helo wax la yidhaahdo. Arrintaasi waxay noqotay markaasi in la abuuro jawi ujeeddadiisu ay tahay in midnimo la dooro. Midnimadaasi waxay noqotay mid dhicisowday runta marka laga hadlo dhinacyo fara badan awgeed, sababtaa isfahanka labada qolo ama labada dal oo ahaa kii Julaay 1-deedii koonfurta markii ay xorowday iyo midnimadii Soomaaliland ay waxnaay madax bannaanidii Soomaaliland ay heshay 1906-kii 26-keedii caweenkan oo kale ayaa midnimo markaasi ku dhawaaqay. Communication kuma wanaagsanayn, rabitaanka iyo doonitaanku wuxuu ku badnaa dadka reer Soomaaliland sababtoo ah himiladooda ayaa meel fog gaadhsiisnayd. Anyway, arrimahaasi waxay keeneen in ay
dastuurkii iyo calankii waxba ay koonfur qaadatay in madaxdii qaranka ugu waaweynayda macnaha lahayd koonfur qaadatay in dhibaatooyin fara badan loo geystay dadkii reer Soomaaliland in dhinaca aqoonta la adeegsaday inay institutionada u maamulaan oo shaqaale u noqdaan dadkii reer Soomaaliland ee aqoonta lahaa sababtoo ah systematically xagga dowladnimada xataa way ku kala duwanaayeen aqoonta way ku kala duwanaayeen waxaan filayaa sidan taariikhda ka akhriyay clerkiskii ama dadkii junior clerkiska ahaa kuwii DG-yada noqday kuwii administration-ada kala waday dhammaantood inay ahaayeen dadkii systemka ingiriiska iyo jamhuuriyadda Soomaaliland wax ku bartay inay ahaayeen waxaa si ay ahaayeen shaqaale hoosaad meelo hoose loo dhiibay waxaa mar dambe lagu qanciyay in Xaaji Ibraahin Xigaal oo ahaa madaxdii ugu mudnay qarankan maanta jira in loo magacaabay ra-iisul wasaare la siiyo si loogu qanciyo muxuu ahaayey diidmada ka imanaysa Soomaaliland taasi way anfici weyday waxayna keentay in dhibaatadu ay sii badato in xukun military oo siyaad barre nin la yidhaahdo uu la wareego meesha isla markaana uu cudhab nidaam cunsuriyadaysan muxuu ahaayey xadgudub xaqa xuquuqul insaanka ah iyo dhibaatooyin tacadiyaad badan lagu geystay kaasoo inuu inay dhaceen kaasoo dilay konton kun barakiciyey dad fara badan oo kalena ay ku naafoobeen dhibkii ka dhacay meeshaas waxaa xusid mudan in xaaladdu markay halkaa maraysay arrinta faraha ka baxday ay xiniinyo dhow caaratay yaa markaasi ayna noqotay yaa maali jirayay waxaa dhacday inuu samaysmay inqilaab yar oo niman saraakiil ay isku dayeen isla markaana 1961-kii markii dadkii reer Soomaaliland ay dastuurka diideen koonfurtu leedahay ay isku dayeen kaasina uu si fudud markaasi ay u fashilmay halganki SNM baa bilowday kaasoo maray dadaal dheer oo runtii lagu dhidbayo caqliga iyo muruqa iyo dadka siyaasadooda lagu midaynayay lagana dhaadhicinayo dadkii weli jibadu haysay inay u diyaar garoobaan Soomaaliland qaran ah dibna loogala laabto godkii ay ku dhacday isla markaana la xoreeyo maalintaa dhiig bay doontay raggii dhiigga horay meeshay fadhiyaan kuwana waa ay dhinteen xorriyadda waa lagu guulaystay markay taariikhdu soo gaadhay 1991-kii eedkiiba iska dhow wixii loo soo gaadho awooddii kalitalisku waxay noqotay mid weeqantay meeshana ka baxday isla markaana uu adeegsaday qabaa'il yaryar ama markaasi qabyaalad inuu isticmaalo dadkii midka ahaa ee aan ku sheegay inay ahaayeen extended family-ga isla markaana uu kala qaybiyo reero inuu qaar u sheego inay isku qoran yihiin qaarna u sheego inay col yihiin taasoo ah karakterka uu isticmaalo kalitalisku waxaa xusid mudan in kalitalisku dhibaatadu geystay mid ka badan jamhuuriyaddu geysatay isla markaana laga xoreeyay dhammaan goboladii jamhuuriyadda Soomaaliland halkaa markay arrintu maraysay dadkii caqliga badnaa runtii Soomaaliya way burburtay markaa oo waxaa la isla aaday civil war halka Soomaaliland guurtidii jamhuuriyaddii iyo saraakiishii aqoonyahankii dadkii caqliga saaxiibka u ahaa iyo culimadii bayaana ka tegine ay dhammaantood isugu yimaadeen geed hoostii iyagoo isticmaali jiray prehistoric devices-ka ay adeegsan jireen oo ah inay geedka ku garnaqsadaan isla markaana talada ay jamaahaddii u soo celisay dadkii shacabka ahaa dadka shacabka marka talada lagu soo celiyeyna halkaasi lagu gaadhay go'aamadii heshiiska ahaa ay ku midoobeen mar labaad dib ula soo noqoshada xorriyadda jamhuuriyadda Soomaaliland beeraha Soomaaliland ay ku midoobeen ku qaybsadeen saamigii power sharing-ka wixii la odhan jiray ay ku qaybsadeen isla markaana la qaybsaday golayaashii wasiiradii iyo wixii la halmaalay resoors la hayay halgan la galay dib u dhis iyo markaasi horumar ah isla markaana loo gudbay nidaam doorasho iyo cod in lagu kala baxo kursiga lagu kala dhaxla halka ay maanta marayso waxaa dunidu markaasi lagu heshiiyey xilligaasi in maadaama aan ictiraaf rasmi jirin oo cidna laga haysto
kambanigii la galayna uu gubtay in dib loogu noqdo waxa la yiraahdo in beesha caalamka lala macaamilo in la abuuro riji nabada in macaamil iyo saaxiibtinimo la abuuro arrintaasina waxay ka bilaabatay waddanka aynu jaarka nahay walaalaha nahay ee Itoobiya kaasoo markii horena gacan qabtay halgankii SM isla markaana buddhiga uu ahaa in jabhadu ay awood yeelato iskana celiso kelitaan iskii arxanka daraa arrinta tani ma aha mid la dayalsan karo waa mid runtii qiiro mudan marka dhinac laga eego dhinac marka laga eego farxad mudan dhinac marka laga eego mudan markaasi in lagu daydo oo dadka nooceen oo kale ah muxuu ahay dadka inala midka ah waxaan lahay dadka inaga liita burburay dhibaatooyinkii afartan sano soddon sano iska xalin la ay inagu daydaan taasoo ay ugu horeyso nidaamka burbursan ee hogaamiya kooxeedadu ka taliyaan ee dhigmiiradka ah ee koonfurta soomaaliya wixii la odhan jiray ama waddanka aynu jaarka nahay oo habka gumaystuhu runtii uu kala duwanaa ingiriiska wuxuu inoo dhisay nidaam akhlaaq iyo dhaqan laakiin talyaanigu wax badan buu markaasi dadka u geystay oo dhinaca dhaqanka iyo waxaas taasina waxay keentay inay ilaa maanta intay isu yimaadaan ay ku guulaystaan bay u diiday markaasi dowladnimadii inay salka u dhigaan oo hogaamiya kooxeedadii dib looga soo noqdo welina waa taa holcaysa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa aad iyo aad runtii u baarigayaa madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland ilaahay cimriga ha u dheereeyee maanta lagu simayo waqtigan annagoo dhallinyaradii xilligaa la burburiyey ah inaanu maanta wasiirro ka noqonno waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii na siiyey fursad daraad markaa sameynayay tirakoobka inta ka u kacday xilalka dhallinyarada qaranka 97% waanu sii marayna xaqiiqadu markaa waxa weeye halkaasay ka muuqataa in dhallinyaradii beriga ama caloosha ku jirtay ama qaxa lala qaxayo dusha lagu siday ay maanta xilalkii la siiyey oo ay hayaan iyadoo kuwii u soo dhintay ay nool yihiin oo weli joogaan oo hortayda fadhiyaan runtii waa arrin aad bogaadin u mudan waa arrin isku xiraysa sooyaalkii hore iyo ka dambe waa arrin himilo leh waa arrin guul u ah qof kasta Soomaalilandara isla markaana ay tahay inuu higsado halkan maanta taaganahay iyo halka qarankani u socdo sidii uu fahmi lahaa ma shaqaynayso farataagtaagan iyo muxuu ahaa in intuu iska soo nafiso meelaha wax kali yidhaahda iyo noocan iminka wax loo doonayo iyo wixii dhacay runtii aad bay u kala fog yihiin marka waxaan u arkaa qof kastoo isku daya inuu carqaladeeyo nabadda noocaasa inuu carqaladeeyo nidaamka iyo geedi socodka ictiraafkii maraya maanta ee madaxweynuhu wado in uu u duwo dhayfaarsi gareeyo beelo reero kursi baan doonayaa nidaam laga soo koobi gareeyey qoladii hogaamiya kooxeedada koonfurta joogtay halkan cidna lagaga yeeli maayo annagaa u dhimanayna annagaa u taagan annagaa madaxweynaha iyaga iyo kuwa kale ka dambeeya tubta toosan hayaba ku difaacayna oo barbar taagan. Rabila Axmed Diriye, CBTV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.